Media Corporation أبو إيهرق بيان أندريما يا عطكي يهدي نظيف ونقوم وايو دول أياد دوشينا إياها تعاوى قريها ددوينها أيان عيوان كردقنة يعني قريها الدولدة فيرسك وحاوي وعلى صوب الله بيسيدا عن قياس هاي وهي هاي سكستوية هاتبا قريها الدنت قوت أما الدولدة عودك أردقيستين وأفريانك بليسك فدرالك الصوماليات كابتن عبد الفتاح آدن حسن ورئيس بيبيمان طيب مركلي داد فرابدان أودقن ماشا دبدمسك أه أما سيبيانو أيا قوديي وضيال يوم أركي سيدالين يربا إسوكو جرة حق يدومر وحي وعد كومرين إنا يدقالم الدونان حدان لور دافين ماشاسي أما دولة دواء إنا يسيسا لول أي دقان يخرش لكن شاكدا سوحا صوحي راي بلايسك إيا دولة دا فدرالك صوماليا أفيانك بلايسك وحو صوحي راي شاكي أه دادكي دهايي ماشاسي دولة مرابطو إن لوغو شاكي شعبك إيه ماشاسي وحا الله صعدا dad gaar ah ayaa laga iibinayaa iyaga dabqiye ka dhisanaaya oo abgaal ah dad baa sidaasi dhahay laakiin sheekadaasi waxa soo afjaray mudane Cabdul Fitaah Aadan Hassan ayaa soo afjaray wuxuu yiri waxaan balan qaadayaa dawladdu madaxweynaha xataa iska dhaaf aniga waxaan ku balan qaadayaa iska dhaaf damdamiska مال دمبو او دولة دولة دهي داد دقية حدي لغا كعيو شخصي انو سن ديسان دونين سيداسو بلان قادي مركا مر حدي ورقا او سيداسو عادية هاي وحيلة تاي دادك دقن ماشاسي مر حدي للي يهي الدب دمي سايا لغا ديسا ايا مركا لي ماليه قبتا ايا لوغو قرمان ايا فردiga وحال لغا ديگا ايا ماركي سي معنيه بويدي دبدمسك يا دياردي دتك دجن وحاق روح بدن ان ايسن مرمين سيدا دتك كلا اي انو ليهين ان اي انو لادان كرا اي دجان حدا يربان قبلدو دا اي كن نقدان قفل وماشي وكي ما داي ويسك آدو اما عاصمت دا ماركا يسيقوري لكرا يستقفل بردد كيسي وكو سيحدو سيدا سيوا تلادا اوكو في عن وهدي لآدا يا دولة نمو وهدي لآدا يا صومالي نمو وهدي لآدا يا ماركيس حلال نمو او حاران لجتاجاي وعد رأيو ديجاي نكاس افايانك بلايسكا وريها سؤال بويديي ماركيس قلقلو عن سيدا موقتا السجن ماركيس اوتاكا تاكي ونا اوتانا تاني وحير هدى كدب labaatan sano dhiso ama villo ama markay sii jeengad dhul dawladdu ay leedahay hadaa degan tahay maalintii loo baahdo waa laga saaraya lagu toogi maayo waxa la weydiiyey sababta markay sii macnahi kan hadda looga saaraya dadka walaalayaal weerarka uu badan yahay waxa albaan raadinayna u kaadi بسم الله الرحمن الرحيم هذا الكلام ورمسيد أنا إذن كسلا وهي هاي سكستويا هاتوا مركا وحاوك كشا فيه ويرني وماشا صداد أدوكو الدقان تهينا حدية أدوكو الدقان تهينا أنا الدقان ده شعبك أفكو دانكو هلا هديهن ماشا وميل دولة ديت حدية سيداسي تهي أنا قهوية دي الدقان ويري أفيانك بليسك وحانا ديارو أحي إنان كردقو حدا ماشان داد أغو ما المهو دا كجري واسي دي سيدا سالي وحو يري أغون مي أحا أوكي صومالي أردن وا أغون بو يري أبو تسياد برو أحا صومالي أردن بابا أغون أح كل جيد حدا أغون نمو وحلا اسكو سينا يو ده آبهن و او گیریو دی حدا سو مالی نای اسکو می دان نای لمان تین اگون بان نای
marka agoona meeshan joogta iyo ha loo dhaafa iyo sheekadaasi qiil ma noqonayso wiiri waa nin adag anu qofka waxaan jecelahay marka uu sharciga iyo dowladnimada ku adag yahay laalaab aanu ku jirin waan taageersanahay laakiin marka mooryaanimo iyo xaqdaro uu ku socdo adadeega noocaasi ma taageersani marka afhayeenka balayska cabdulfataax aadan xasan waa nin geesi ah oo dowlad yaqaan ah oo sharci yaqaan ah oo marmarsiya aan lagu mari karin war aniga hooyaday guriga loo kiraynayaa uu yiri mushaarkaygaan guriga u kiraynayaa inaan deganaado waan rabi lahaa laakiin danta guud iyo danta gaarka ah midee ayaa muhiimsan su-aashaas weydiiyey wariyaha uu ka meermeeray laakiin markii dambe uu ka jawaabay nin kaala eray sabuuradda ku soo celinaya walaalow dadka janisi wax kala soo qor laakiin nabaddoonka mukhtaar taflow ninka wata hal eray sabuuraddan ha ka soo buuxin qofkii hal eray sabuuraddan maanta dhan ku soo celceliyaa waxaanu aragnaa qof qashwada ummadda waan ka dhex saaraynaa ee daaqadan xaqiiq weeye kuu doona ha noqdo marka si kastoy ahaataba horta ma arkaysee macnihii ninkaasi jawaab uu dhiibay waxaa lagu yidhi dadkan hadda hadday dagaalamaanka waran wariyihii dhahay marna waa masaakiin dadka haddana maraa wuxuu leeyahy hadday dagaalamaanka waran ta miskiin ma dagaalamaa wuxuu yidhi maalinta sabtida ah haddii ilaahay uu ka raalli noqdo ciidamada buliiska soomaaliyeed marka ay yimaadaan dabdamiska cidda xabad ku soo riddaa waan arkaynaa adiguna xaadir soo noqo kamaradaada soo qaado ee ma arkaysay wariyaashana way joogaan kamerooyin daroon ahna way imaanayaan ma arkaysay macnihi aan aragno waa la sawiraa dadkoo dhan oo u jeeda waxaan rabnaa cidda ciidamada balayska soomaaliyeed oo xaruntoodii yimaaday xabadda ku soo ridaysaa aan isla aragno sharciga cidda iyadu ka sarraysa oo sharciga uu ka hooseeyo iyadana aan aragno marka inahaasi markay marayso shakigii ugu jiray ee ahaa in meeshan dabdamiska xasan sheekh maxamuud iyo qoyskiisa ay qaadanayaan anigu iga baxay wuxuu iga baxay mar haddii afhayeenka uu leeyahay afhayeenka mar hadduu leeyahay war adiga iska dhaaf cid kale madaxweynaha xataa iska dhaaf war anigaa ballan qaadaaya meeshan in shaqsi aanu dhisanaynin oo shacabka soomaaliyeed loogu adeegaayo mar hadduu leeyahay de ma arkaysee dowladnimada xasan sheekh maxamuud way ka horreysay wayna ka dambayn doontaa haddana isagaa madaxweyne ah marka in laysku qaso ma ahan xasan sheekh maxamuud iyo daarihii dowladda in laysku qaso ma ahan dowladnimada farmaajay ka weyn tahay sheekh shariif ay ka weyn tahay xasan sheekh ay ka weyn tahay waxay ka weyn tahay kan imaan doona system isbedelo waay qofka unbaa imaanaya laakiin dhulkii iyo dowladdii iyo buliiskii waa kii xasan ciidankan isagoo dhisan u yimaaday farmaajo ciidankan oo dhisan u yimaaday dowladnimada marka way ka mug iyo fac weyn tahay qofka xafiiska yimaada afar sano ama sideed sano joogaya horta soomaalida fahamkaasaa wax yar ka maqan marka si kastoy ahaataba waxaan rabaa habargidir iyaduna shir bay qabatay waxay isku dareen mar calaacal mar hanjabaad mar waxay leeyihiin xasan shiiqow cadowgeena yuuse farxin anigu marka waxaa fahmi waayey cadowga farxaya xarumaha dowladda ka guura dowladdiibaa u baahan haddii habar gidir la yidhi cadowgaa farxaya maxay tahay cadowga farxaya muxuu yahay cawada waxaan rabaa inaan weydiiyo soomaalida daaroodow guryaha dowladda wixii idinkaga jira inaad ka baxdaan ma ogoshiin daaraha dowladda daaroodow in laydinka saara ma ogoshihiin dooda waan ballaarin doonaa taleefanadaan furi doonaa caawa qabiil walbaa hadlaaya digil iyo miriflow guryaha dowladda wixii idinkaga jira inaad ka baxdaan oo laydinka saaro diyaar ma u tihiin hadhowdii taleefankaa ka jawaabi doontaa daarood waan rabaa hawiyo waan rabaa hawiyow guryaha dowladda wixii idinkaga jira in laydinka saara ma ogoshihiin oo aa ka baxdaan diray guryaha dowladda wixii idinkaga jira in laydinka saaro aa ka baxdaan diyaar ma u tihiin dowladnimo aan u qulno
idan wadaagow guriyaha dawladda dhulka dawladda wixii idin kaga jira inaad ka horeeshaan oo aad ka baxdaan dawladnimo aan aadno diyaar ma u tihiin su'aalahaasi mikrofoonka marka aan furno soomaaliyada ka jawaabi doonta haddaba habar gidir idaacadday timaaday markay goodinaysay waxay tirisay abgaal dhul uu degan yahay dowladda ay leedahay kuwaasi maa laga saaro ayay leedahay marka waxaan u aragnaa midaasi tartan iyo dhoocilnimo hebel maa la yeelo heblaaye maa la yeelo now afhayeenka balayska uu kuu sheegay wuxuu ku yidhi dowladda markay duntay dhulkii oo dhan dadaa degay dowladda meeshii markaas ay u baahato dadka ku jiray ka saartaa dadka kalena waa ku waardiyeynaa way sii deganaadaan maanta waxaa loo soo baxday debdemiskuu ku yidhi waa inaa ka baxdaa berrina haddii meel kale loo baahdo ama abgaal ha deganaado ama murusado ha deganaado ama habar gidir ama digli mirifle ama daarood ama danwadaag qof walba waxbaa kaga jiraan waa inay ka baxaan uu ku yidhi baahida ayaa xukunta hadda baahi waxaa taagan debdemiskan in la dhiso adduunkan lacage ka soo tuugsannay ma arkaysee macnihii inaan ku dhisnaan rabnaa naqshaddii waa la sawiray way diyaarsan tahay shacabka soomaaliyeed in loogu adeegaa la rabaa oo balaayiin doolar marka dab uu ka kaca ka khasaarta hadda wax saldhig oo debdemisa ma haysanno waxaan rabnaa marka qaybo ka mid ah xifaaltanka ayaan eegi doonaa habar gidir maanta debdemiska ayaana lagu haystaa bay leeyihiin oo aan u dhimannay dhiiggeena xamar sida ugu daatay cid ugu daatay male habar gidiray xamar markuu dhiiggaaga uu ku daadanayay macolkii beder baa ku jirtay yaa ku daaday ku dhahay yaa kuu dirsaday cidda kuu dirsatay ma noo sheegi karaysaa ma soomaali baa ku tiri orod noo aad dhiiggaaga daadi debdemiska deg meeshaas deg ku habso daaraha bililqayso soomaali miyaa macnihi ku soo dirsatay ama colkii tabuuko iyo beder ayaad ku jirtay oo waxaa la dagaalamaysay kufaaru quraysh yani caqliga bani aadamku wuxuu ogol yahay baa aa la sheegaa anigu fayrisa igu furan abgaalka kuwiisa intaynan aadin waxaan aadi doonaa inta daarood ee dawladdu leedahay oo cashuurta soomaaliyeed lagu dhisay habar gidir ilaa hadda ay degan tahay qaybo ka mid a walow aynan sheegi karin kulligood bikaas waqti uma hayno ilaa iyo kontameeyaan soo taaban doonaa bal dhegaysta soomaaliyeed habar gidir inta maanta ay degan tahay oo macnihii xaaraan iyo xoog ay ku haysato oo cashuurteennii soomaaliyeed lagu dhisay min raas casayr ilaa iyo raas kambooni agoon iyo yitiin xataa ay wax ku leeyihiin bal aanu eegno soomaaliyeed waa haddii xaqa macnihii aan warramayno kow dhulka qorshaynta qaranka waxaa degan beesha habar gidir hadda labo wakaaladda biyaha soomaaliyeed waxaa degan beesha habar gidir saddex dhulkii ciidanka xoogga ee villa baydhabo oo cisbitaal madiina dhulka loo yaqaano ilan cisbitaal madiina waa cisbitaalkii buliiska waay waxaa degan beesha habar gidir baa degan afar sarihii ciidanka balayska soomaaliyeed waxaa degan habar gidir baa degan shan xarunta bangiga kaydka dhiigga waxaa degan beesha habar gidir baa hadda degan lambar lix waxaan eegi doonaa xeradii debdebiska ciidanka balayska soomaaliyeed waa midkan hadda ma arkayse ka guura la leeyahay qaranka ayaa loogu adeegayaa toddobo dhulkii asluubta x control f gooye waxaa degan beesha habar gidir baa degan siddeed siligii ameerikaanka kuna dar oo safaaraddii dowladda maraykanka United States of America American Embassy safaaraddii maraykanka waxaa weeye habar gidir baa degan sagaal guryihii martida ee sona k loo yaqaano martida ayaa la dejin jiray marka adduunyada marti ay noo timaado habar gidir baa degan toban sarihii African Village habar gidir baa degan koob iyo toban
قري حمر بلي وحاد دقن حبر قدر باد دقن لبيه طبعا حريه عريامين تقرنك حبر قدر باد دقن لبيه طبعا وانو شايدنا يصدحي طبعا ورشدي برافونك حبر قدر باد دقن أفر طبعا ورشدي ترق سيجارك حبر قدر باد دقن شن طبعا ورشدي باستلا حبر قدر باد دقن لحية طبعا حراضي شيركو لأوفي تشالي دبلي دي سراكيشة كدر حبر قدر باد دقن سيديد طبعا حراضي اود ويني او تانجية ده اما كارياش حرونتو دي قرنك صومالية لولكي تانجية ده لغو حرينجري حبر قدر باد دقن سقالي طبعا عروضي قرنك اي تلاح حبر قدر باد دقن عيد كان كدر وايهاي لباطن لولكي دلحيسك حبر قدر باد دقن كوبيا لباطن ورشدي دونتا يجلوس منك دونتا ورش انا قد دونا سو ساري جنا يجلوس منك برنامضا حبر قدر باد دقن وايهاي وحانو ايه دونا لبيا لباطن لولكي هولها قوت حبر قدر باد دقن صدعي لباطن حرادي كعانك حبر قدر باد دقن أفري لباطن لولكي تربونك أو غارديسك لوسو مري جري دولدي كعانك مركي جرتي حبر قدر باد دقن شاني لباطن حرادي ضيع تركا قاديد كقرنك حبر قدر باد دقن قاديد كقرنك هذا ما يلقو ضيع ترى مالي هذه اللوبة هذا وين لقاك عياوة لحية لباطن وكاردي اسمها الصوماليات حبر قدر باد دقن تضبي لباطن لولك كايد كالداودة كايد دوملين مانت حبر قدر باد دقن سيدة لباطن مايس تضبي لباطن قريه سراكيشة ايان كبودة سيدة لباطن قريه سراكيشة حبر قدر باد دقن سقال إيه لباطن لولكي هرقها إيه سامها حبر قدر باد دقن صدن حرونتي كايتك ملايقة حبر قدر باد دقن كوبية صدن حرادي عيدنك إركا حبر قدر باد دقن صدن إيه لبو لولكي وكالد بيها حبر قدر باد دقن صدح إيه صدن لولكي وكالد كورنتادا إيه تمرتا حبر قدر باد دقن صدح إيه صدن أوان شاكنا أفر إيه صدن لولكي عسبتالك حوغة قيبا كمت حبر قدر باد دقن شان إيه صدن لولكي حرونتي رادارك ديارة دا أمرك هودا إيه سوى قلان لغو إيه غاي حبر قدر باد دقن لح إيه صدن ورشدي عانها حبر قدر باد دقن تضبية صدن لولك كايتك خبك عيدنك حبر قدر باد دقن دمان ياد اتقاننا سيديت يا صدن لولك سقال يا صدن ورشدي هولها قود لولك يدي حبر قدر باد دقن أفرطن حارونتي كايتك مطبعد قرنك حبر قدر باد دقن كوب يا صدن لولكي سانكا يا سردونكا عيدنكا حوغا حبر قدر باد دقن لبي صد لبي افرتن لولكي يا حفيسيدي شقالها حبر قدر باد دقن صدح يا افرتن لولكي وسارد بيرها حبر قدر باد دقن ماريا اسقا يا قانا ماشو كو شقاينا يا هاتن افر يا افرتن ورشدة ما عونتا حبر قدر باد دقن افر يا افرتن شن يا افرتن ورشدة سفينت باترولك حبر قدر باد دقن تلفزيون كي قرنك كدر رسمية حرون تحس بيجا لولكي كهر رئيسنا كدر يو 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 وما حي مركا آس آس كدولة نمدا دولة نمو آس آس كدو وما حي آس آس كدولة نمو حوي دولة دو إنا يهيسة بيس يهشيس
هدان هشينو ما إركان دولة كنيسينا هدي دول دولتين أنجرين صوماليا أنت هذا أنكوشة جي ووحير دولة نمط لما يسترن بالهين دولة نمط لما يسترن أيانو جارني صوماليا بقول كيف سديتن إياها وحصوص أرنجرتي مر كلون برافون إسعرفين رصاص وحول بقى